guddiga dhismaha waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyay shaqada waddada halka ay marayso iyo dhaqaalaha soo galay. Guddiga dhismaha waddada bartamaha magaalada Boosaaso oo kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay halka ay marayso dhismaha waddada bartamaha magaalada Boosaaso, iyagoo guddiga sidoo kale u mahadceliyay shirkado iyo shaqsiyaad gaar ah oo bixiyay lacagta lagu dhisayo dhismaha waddada Boosaaso. Waxay sidoo kale guddiga ugu baaqeen shirkada ganacsi oo weli aan bixin lacagta waddada dhismaha bartamaha in ay bixiyaan. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha waddadan ay noqon doonto laba dhinac loona dhisi doono qaab casri ah. Injineer Aadan Yuusuf Barre ayaa ka warbixiyay qaabka ay wax wadaan. Bil iyo 10 mar laga joogo ayaa hawshii la balaabay. Hawshaas la balaabay ballanteed waxay ahayd in la fuliyo 2 kilomitir iyo ballac 6 mitir ah. Markii hawshii la gudagalay yaa waxaa la ogaaday oo aanu ogaanay in loo baahan yahay 9 mitir. Sababtu waxa weeye dariiqii asliga ahaa ee 6 mitir ahaa yaa waxaa lagu daray dhinacyaasha, waxaa lagaga daray asfalti lagaga daray oo aan weliba si fiican loo samayn. Kaas baa waxuu keenay kharaab aad u fara badan oo jajabka badankiisu asagu ka yimi. Marka waxaa daruuri noqotay in 9 mitir laga dhigo. Guddigan maxaan kuu sheegay, kusoo celinay war, waa u sheegnay, waxaanu ihi 9 mitir baa loo baahan yahay. Way nala qaateen, waxay yidhaahdeen waa fiican tahay ku wada. 9 mitir baanu wadnay, taqriiban hadda ilaa 800 mitir baanu samaynay, alxamdulilaah. Meesha la yidhaaho Golis baan soo dhaafnay, iskuuska maaragtay Rowda, Masjid Rowda baan joognaa. Sheikh Maxamed Macalin, guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Boosaaso, ayaa u mahadceliyay shirkada ganacsi iyo sidoo kale shaqsiyaad gaara oo bixiyay lacagta dhismaha waddada. Wax badan dadku waxay isweydiiyeen, dadka wixii laga qaaday xaggee bay ku baxeen, xaggeyse ku maqan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego dadweynaha, xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 weyn. Lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo facekii koowaad aan ugu dhiibnay. Waana hawlgashay shirkaddii oo hawshii waa wadaa. Lacagta waddada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhadhow ah. Lacagtaas inta badan dadweynihii weli ku maqan tahay. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka oo ballan qaaday inuu $150 arintan mashruucan $150,000 inuu mashruucan kaga qayb qaadanayo. Aad buu ra'iisul wasaaruhu ugu mahadsan yahay. Waxaana rajaynayaa inuu nala soo gaaro insha allah oo noo soo diro kharashkaas. Waxaana ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka uu u geliyo. Waa dalkiisii, waa madaxweynihii, waa ra'iisul wasaarihii waddanka. Hawshana isaga aanu haynaa, maxaa yeelay isaga ayaa mas-uulka ah waddada iyo cidda ka shaqaynaysa iyo dadkaba isaga mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu hawsha uu ballan qaaday isagoo ku mahadsan $100,000 inuu noo soo dedejiyo. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa sheegay in waddadan ay noqon doonto mid loo dhiso qaab casri ah, isagoo sidoo kale ugu baaqay shirkadaha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka qayb qaataan. Qaybtii koowaad mashruuca raata dhaqaalaha loo bixiyaa, raatadii koowaad baa la siiyey. Intay noo hartay laydiin sheeg gacanta aaminkaaga ku yarta waa lacagtaa kooban. Intay kale idinkaa laydinka sugaaya ama lacag shirkada ha bixiyeen ama sida la sheegay dadka yacnii shacabka ah, arday ha noqdeen, shaqaale ha noqdeen, dad kale oo dadka mujtamaca khayrka qaba ku badan ha noqdeen, inay cid waliba waxay awoodi karto akoonka loogu faray aaminka ah inay ku soo rido waddankeennana waa wax qabad. Waxaa hadda socota dhismaha waddada weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoona dadka isticmaala baraha bulshada ay siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayeen waddadan. Xamse Cabdirashid, SBC Boosaaso.